kasta la raw wajido inna ko isbarbardhigan macni maxamed mooge macni tarash comfort kasta wajido la raw qali bal soo geeyay markii burburka dhig Soomaaliya macni dagaal iyo galmi qabiil qabiil ka duulay sidaad ogto comfort galbeed Soomaaliya iyo dadmo ka duulay ilaa hadda taariikhdana ma hayna koonfur galbeed Soomaaliya oo Soomaali kale ka duuli gobolleedii oo qabsatay guriyaal qabsatay beero ka qabsatay laakiin waliba hayne koonfur galbeed Soomaaliya intii boqolaal sano ka hor adawka dalka ka duulo dal dadka dariska haay oo macnaheeyo awl wal harbiin jiray waran bilaaw istoori iyo la harbiin jiray kulay dad taariikhdo oo ka tartamay jaran waqtigaas dagaaladii Abasiiniya la erin jiray ee dadka dalka difaaci jiray haay macnaheeyo iyo gudaha intii walaal la dilmo ma ogolaada jar walibana lahayna dad dadka macnihii eed handho waayo taasoo shantay intii macnihii hadda dhulsho gobollo qaar ah dadkii keenantada shalay haddagii oo dhawaayeenba ka qabsan sida kismaayo oo kale markan heestan wajido leero markii dhulka la aqbay gareeyay oo dadkii reewn ka hay ama reer comfort galbeed ka hay la iska diri waayo wal iska diri mara awoodo waa la dhadhan oo macnihii xornimo bilaabatay hayaan xornimo bilaawday waqooyiga SNA iyo xornimahan bilaawday koonfurtana urur la eritaray RRA oo ka haween resistant army leera oo hankahay oo dulmo ka dagaalamay korna SDM ay jaray dad markii ururkii hankahay oo gobollo lita gobol qeybo kumid ah qabsaday difaacan ka horay haweenkoodii dagaalkana ka dareera ku tuwaaray ilaa iyo afgooye ilaa iyo walna weyn ama taaqad meelalin ka saw fruugtig macna ilaahay gadan hawlo dhagdhag ato yaa macnii la iska horsheenay way iska horsheenay macnii iyo la iska dari macnii dadkan oo isku duuban tabarmalan hala leer hal jabiyo siyaasad oo isla Soomaali kale ah oo laakiin yelling adexid okay inkastoo dadka macnii reer koonfur galbeed waqtigaasi ay taatay ilbaxsanyino walbadan fahmeen siyaasado ogaadeen markaas la soo dhigay wali isugu markan la yaaban dadka reer koonfur galbeed sidii ay is dilayaan isidii linka mashquul sinay oo wabigii shabeel dadka inta container la gooy dadkii deegaanka lahaay biyo la gadaw masaajidii xataa cashuur la gadaw dadka saasuu biyaayeen dad macnihii kale oo Soomaaliya leh markaas waliba rahim waabane saraarka ee ii abuu antar sharay waabane saraarka ee ii waarnyo magu kusmaaw wala tuugi way saado mugshe wasaq dhooba ee wadeer onsho mugooya walba min taraw warosho afka fuulan hareed wan may tahan ee wabiyo qulqulaw wintaag ku meelo roogo waran un haysada wir daarana leen araana walyaabi markaas waliba raasiyay wan mayaagay weejidow walkiin hiiliyow i walaal horba un waytay weejidow weejidow talooy waqtigii galay weysaashay leen kal waliba leeyah markan tan macnaayo waliba leeyah waabana saraarka ee waa mana sararka markaas waliba in la jeede dad iska dhaafarta xooladii naflay tahay oo dambe galay oo dadkii deegaanka lahaayeen waa mana sararka ay weelmeen magu kusmaaw oo weelmeen yar yar wala toogi weysaado mugshe macni dadkan reer koonfur galbeed badana waliba leen isticmaali jiray siyaasad leero uu ninka siini markii maamul la sameeyo uu ninka siini garada kartay macni ada walmalihiidii una muxuulada korta waliba jare adduunka doorasho iyo xulasho hakiin xulmi laakiin doorasho malihiidii yalan isticmaali jira markuu waliba leeyaha wala toogi weysaado mugshe wasaqii dhooga ah wala toogi maalin kasta wala isi i weysaado mugshe wasaqii dhooga ah macnii biyoogaa tuugsada hayta sax wasaqii dhooga ah wajir onsho mugooya walu min taro macni wala tuugi i weysaado macni wala hata tuugay weysaado mugshe furko la ka shibi hata iska ah macni adoo liibiya saxari roogta hata iska fur dhiil ka si ah tuugsti hata weysaado mugshe wajir onsho mugooyo macni onsho mugooyo ma on taro walu min taro warosho afku fuulan leey markan is dagaal gelinta suuqyaw warosho afku fuulan dibta is dagaal warosho afku fuulan hareed wan may tahan ee ubiyo qulqulow war ii waba ay le ono leele ha rarku fur galbeed la dhig markuu waraasho afka fuulan waayo wuxuu walba waliba la isticmaalay gobolada dhe baraag walleedo waraasho afka fuulan hareed wan may tahan ee ubiyo qulqulow wintaab ko meel roog macni waroogi ubiyaagi bus
lanku qorxaysada oo intaad oo kalab ah ya teegan macnaashe ay ay dhali ah warasho afku fuulan hareed waan may tahay ee wubiyo qulqulaw wajeer oo shumo goyo lumintaro wintaab ko meel rogo waran haysade wir daarna leen aran macni lan hasurumo hoolagay ku reebay biyo biyo iyo le lan hasurumo oo wariya hoolagaas wir daar lan araw mal hayo leey markaas wali balleya wali yaa yaa ma nagatiyo marhin jac waayo haa la gurshay lin gooy diyo shay inta waraabe lin diidi lagu gadaaw toogsadaaw yaa ma nagat markaas lan ku reebaw in lahayn markaas wali balleya oo dadkina noolan atan atan macni dadki ma dhamaana ma noolan atan ma noolan ku reebo kor male markaas aan ku wali balleya waan ma yaagay weejido wa watan tan macni dheerada leew waan ma yaagay weejido iyadoo taariikh la kaqaado kontonkii la hadda waan ma yaagay weejido way kontonkii wali balla xusuusaday intii dadka reer konfur galbeed wadaniyad ka dagaalama jirano talyaanigii dadka gumaysiga cadaanka la dagaalama jiray iyagu dagaalkaas ay ogiin lay haddana lahaan rahay gumaysigii dulsho macni baal ka dagi haddana iyadoo hoolo saas eto lay markii talyaanigii dalka la ka saaray la eray in isan gumaysi la jartan xisaab qaldan dhinka dhow walliri hasbi waato la kuwaal markan wali bale waan mayaagay abwaan kan fikraw abwaan tarash markaas wali waan mayaagay weejidow weejidow markaas macnaasha ma ah magaalada weejide okay weejid magaagas eto laakiin weejidow wali bana jeede lan kasto reer koonfur galbeed ah okay sagir in kabir suu bosad magaalada ha macni halala ka gaade suuganta macni jeedilata okay waan mayaagay weejidow walkiin hiliyow iyo walaal horbaan waytay weejidow weejidow ada kana nagay waliba ada ada walaalalkay way markaas waliba leeyaa abuu antaras markaas waliba leeyaa walniyan kafiri soomaalida meega qabiyo shangal leerende maani nairobi shangal shangal sheegatay ma shantaasiyo ko isku reeb ma dib badan iyo la gorateen maleeyo iyo la kasay okay afar uu wiiga la sheega ma afarta uu wiin ko adu okay sidda ma tiriyana markan gool nyanyank wiirka inda weeda okay wali ay ogaatay okay macna ka fasiraadka kala macni abwaan kooli balya soomaalida shanan geebi tooma dhib badan ma baaqadna tooma mab duulas yelay ilaahay rooga lata okay ma harbiyaas afar harbiyaas ko usuu abwaanka usii sheegay isku bi sidii ahayrti maha walnyanyanka wiirka idda weede wali ayin ogaatay weejidow talloy waqtigii galay weysaasay tukoy markaas aatan wali beerayeen abwaanka beyti kale wali baleyahaan maalintii nin isku weeray waliimadii gaaladii waa yeelintii ulmaado waa tareenaa walwiinka hallaw jinka walwaldadii lay haddii weliga sugaas warshado burqadaayaan waa way ku ha isgoowilay sankili way diyaasa waliyaabi macni taas eray khatare oo macni maalintii nin isku weeri waliba haytay 1900 ee macni liidinkii markii oo soomaalinimada xornimada gaadaasi markaas haytay oo lam xisbi soomaali ka tartibis isbilla ag laaga laaro xisbi okay oo halgan inta galmayaan allore maalintaasi oo UN ka la fadheedi oo ustaad kana la dili ustaad Usmaan lan ka laaro jaray oo hindo ani konfur galbeed hay maalintii la dili waqtigaas gabalka dhiyo okay maalintaas la fadheedi maalintii nin isku waray waliimada waliimo wali balere meel walla ka ama laaro laakin fasiraad dowlad buu aha UN ka markii la roogi oo macni kursiga la koor maray Soomaaliya maalintii nin isku weeray waliimadii gaaladii ii waayeliintii ulmaado wax tareen macni waayeliintii tata oo ad horbootkiin haayeen ya ustaad Usmaan oo walimada dhig lahay garab si waay okay laalu shaqadan afsho gaadan dadnimaad iyo gaad okay walmiin ko halaw wadaanta eelko ka dhiday waqtigaas wadaanta eelko ka dhiday ay wakiin tare ay garab ka siiyay geeg su'aal waa su'aalu wuliga madaxweyne madarasu waa intaada in iska bedel wuliga la taray gori marka sawli balleha wulwin ko halaw jinka wal weldadi lay kasaas meel li nidaad macni burburku markii dawladda dhigi dadkii shalay dawladda la diraan lahayn isla markii soo forto maamul goboleedyo dhisan sax
tiidan tiida in gooni ah koonfurna Soomaali wiin la liki koonfur galbeed Soomaali bangal le tiitan kili liyo tiitan in gool markan taasa ka digahay wali daray ha abwaan ko wali balay ha jinka wal weld di lay hadii wali ga shigaas macni jinka wal weld di lay ada ma dab roorso wuliga iyo lay wala weel hadan walay waxaan ku sheegay operatiyad in ka war waladii hadii wuliga siwaasan warshado burqadaan warshado uu dhisintay maamulka goboleedka aragtay Soomaaliland Puntland ee meel walba cadaadaan meel maamulka dhisin macni warshadii la mashruucay suubiyan ah in ka war waladii hadii wuliga siwaasan warshado burqadaan waa way ku isgoway waa hadal macni deeriskaas ku yar ma jira macni waa way ku isgoow dhari waa way wali ba ana afmaykan kasay hin kasto loobadi dhari yar oo macni walaago yar leey gaado ka kari waa way ku isgoow in hadii waliga sugaaso sankali way diyaas wali yaabi waxaan ma yaagay weejido walkeen heliyo wala horbaan way ka weejido ada walaal la keen way lan macni warum may wal dawladda siyaasad barmaqay ee burburtay rog cadaagii soo rogeel celiye markii la yiri iyada jabhad la iska la jaray SDM isla jaray umar jays iyo raas group koliska UC siyaasad bar la dagaalamay markii afgooyseedii umar jays bay dhaw isugu haysada koonfur galbeed isla markii ba inaad heshay taleefanka la hadali wariyama ma isbedeshay isla markii ba isbedeli sidan leen maray sana walang mari koonfur galbeed sana walang mari sidii talk iyo la mid ah jid mareen asku ta markan walang heliyo ma jara okay markan jinka wal weldhi hadii wuliga sugaas wan mayagay weejido walkii heliyo walaal qorba waaytay weejido ada walaalan la keen waay warniyo kiin digay markan abwaanka intaan niman wali balaya walinyanka ii wiirki ii daweede wali ay ogaatay weejido talooy waqtiga galay weysaashay qofna sugi Okay. I don't know it either Martinta and Bramishka Gaka and CD either ago and come in website did Amanduri BW News either Martinta. I don't use Amanduri. I website did confirm that Somali the Mantio either Martin. Wang Mayagi, we should do
Thank you.
hawaiko ha iskowa wadu malko sibayo sankala waiti asuru oyabe wangmayage weju wangmayage weju walaal khoora waayti weejiru weejiru walking ile howde walaal khoora waayti weejiru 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 walaalaki waay Thank you.